وشرحيني مدحوينو حلا الشيقين انو شرعي باهاين قدهان ان وحاينين اقنهاي ان وقتيم احمد سيراني وترتميي مدحويني ريالة شاركة لحقي اذين كوردان يردي حسب قام باه في يندي يام بحقياشينا اذين كاما كوهر ريا مشرحيني وحدوني ان مشرحيني قلوبي ايو كهضليا بل ارين تاس كور مركا مشرحي قول مركا هضليا هل كاسو استاقا وريا تايا وكو يارايا ومدو الله هضلا حزبك معارض كهو داني عياه كهالي عدالة شاقي اللي قفا فيه براها بلشدة ولا قدو بي مشرح مدحويني حزبك معارض كهو داني حزبك وداني وحاو شاقي انانو مرنبا مشرح مدحويني حزبك وداني انو عدد كدو بين قلوب يدا وحن اركني ايام يهودن بيي او سيد الشعب كسمال الله وصغان با حفلت كدا عيسي مقالة بورما انا كدا عدي ارن روتي Soomaaliland achieve ku ahayd laakiin loo baahnaa oo in hore lagu dhiirado rutii ahayd waxaan arkayna xafladaasi in madaxweynaha kuxigeenka ayaa ay wasiiro rutii ay wada joogeen markii hore waxaan bogaadinayaa madaxweynaha oo madaxweynaha kuxigeenka waan leeyahay qofka rutii de wanaagsan ciribtiisa dambaa leegay khaatimada ayaa ilaahay khayr u khatima waxaan erayga u adeegsanayaa isagoo madaxweynaha kuxigeena oo shaqeynaya ayaa waxa uu ka marxaati kacay oo madal mahwiyar u tii ka sheegay waxaan 10 sanadood umada Soomaaliland u sheegay oo ahayd in aanu kulmiye dadkan wax wanaaga iyo wax horumar ah iyo midnimo iyo wada jir inuu Soomaaliland ugu maqan yahay gaar ahaan raa odal madaxweynuhu wuxuu ku cadeeyay inaan xisbi oo kulmiyeynta uu ka tirsanaa madaxweynaha kuxigeenka ka hal labada xukuumadood midnaba qorshaha aanay ugu jirin inay u qabtaan gobolada galbeedka wax balse wax yar la qabtay ay ahaayeen waxay ahaayeen oo qabteen nabadooduna runtii ay keetay dhinaca kale waxa ag joogay inuu hadlay kooxdi kale wasiiradahay oo aragtay taa ka duwan yaguna sheegay bal iska daa inay aragtay sheegana de ku baaqayay ba ama ku hanjabay dagaalo marka madaxweynuhu wuxuu ku leeyahay war waanu fashilnaa waxa maanaan qabannin marka uu leeyahay waanu hakranay dadkan marka uu leeyahay qaawani baa lagu wada hadli hadaw ninkii ugu sareeyay dalka ee ninkii ugu sareeyay ku xigay oo wasiirkiina leeyahay wallahi waan dagaalamaynaa oo billahi waan dagaalamaynaa uu kii kalena leeyahay waxbaan iska celinaynaa waa istiidoy runtii aad u khatara madaxweynaha waxa lay wad ku sharafan tahay inaad cadeyso oo markhaati u furto xisbiga wadani 10 sano uu sheegay inaad sheegto inaanu kulmiye dalkan waxba ugu maqneyn ee uu booraan hadimoon qodo inaad sheegtana saxbad ku too sharafad ku leedahay annaguna waxa noo sharafa inuu madaxweynuhu ku xigeen markhaati nooga kaco oo yiraahdo kulmiye dadkan waxba ugu maqna bimaacal kelimada waxa uu wadani waxa uu sheegaya sax shacab kreer oo xalayna horti ilaahay waka marqaati maal cad noo furay horan waxa weeyd kuma maqneen maanta waxba idu kuma maqna yada taa ku abshira kooxda wasiirada wasiirka ku baaqaya ila wallahi waan dagaalamayaa yuu la dagaalamayaa oo kow su'aal isweydiin la cidda la dagaalamayo waayo cidda uu hanjabaya waayo ma shacabki oo wasiirka u ahaa ee wasaaradda qorsheynta ka sugay horumarin inuu soo diyaariyo oo wasaaradiisa uu kaga soo shaqeeyo weeyaan miya mise waa cid kale oo ajaaniba oo gobolka joogta cid uu hajabaya waxa filay inuu aqoon leeyahay wasiirkaasi aad iyo aad baan uga xumahay wasiirnimada haduu ka raagi hadii lagu soo dadajiyo toona laguma hayo waan dagaalamayaa iyo maasha Allah akhriya midna laguma hayo horta calaf baa lagu hayaayo waqti kooba joogisa lama bay ku gudboon tahay ina taariikh xun oo madow oo sumcad daraa kaga tagto ina taariikh sharaf leh oo qiimo leh oo lagu xusaad kaga tagto maanta laakiin wax rekordka ku galay wallahi waan dagaalamayna maynaan arag wasiir yiraahda ama ama wasiir maynaan arag wasiir dagaal ridayti Soomaaliland wasiirku waxa loo doortaa inuu horumar ka shaqeeyo oo umadiisa suhaanteedii nabadeedii wanaageed ka shaqeeyo laakiin wasiir dagaal ku hanjaba horta maynaan arag taariikhdana ma dhicin waa wax inagu cusub waa wax si aynu ka filaynay xukuumadda kulmiye waayo tala aan ahayn ku jigsi tala aan ahayn xaq xagasho
talaan hayo dagaalamaya ma hayso maanta dalkeenu halku marayo iyada waa ognahay wasiir waxaan ku leeyahay ummadayta soo hor istaagto ummadaadii raali gali aday dadku u tahay sharaf ku tahay wasiirka kale dadku daaf Soomaaliga kale yaqaanaano inuu yiraahdo waxba iska cilineyna waa halka garashadu taagan tahay waa qof oo meelba garashadu taagan tahay qof waxa uu taagan tahay iyadoo la dagaalamayo inuu wax masluxo oo masuuliyadiisa saaro waxani waxay ka kaceen oo baaro nina waxa ku qufulan waxba iska cilineyna waa aragtida taala xisbiga kulmiye iyo madaxdiisa la yaab kuma laha waayo markii horeba umabu dhalan wasiirka kale inuu deesagu ummadiisa af Soomaaliya ku qaneeyo af Soomaali wanaagsan soo fursto labada wasiir horta runtii saasi kaliye wuxuun bay labada laakiin ka wada socdaan ceebta gobolka awdal maanta dadka xukuumadda ugu jira runtii dul hoganeysa haddii gulwadayaal meelahan wax ka akhri jireen haddii qaaroon jireen kulmiya wax qabtaa maanta waxay oran karaan oo ku hadli karaanba ma jirto madaxweyne ku xigeenkoodii wasiiradooda halkaas ay talooyin maraysaa aad iyo aad baan uga xunnahay haddii dadkaasi kaceen oo ay cawdeen cabashada cadaaladu bay ka hadlayeen waxaad midada daabkeeda haystana inay dadkaa ka kacaana waa kugu ceeb aad iyo aad baan uga xunnahay runtii walaal dadka kacdoon baa ka jirayo shaqaaqa ka dhacday runtii dalkeena inayna shaqaaqooyinkaas runtii kusoo noqnoqdaan oo kacaana inooma fiicna dadkadoodaba runtii waxay ka hadlayeen cadaalad hebelaha ha helo maantana cadaalad hebelaha khatar ha heladii way taagan tahay in wax la booba laakiin sax maaha waxa la booba in laga hadlo waxa ka horeysa in laga hadlo meydka yaalla meyd baa meesha yaalla waxaan arkayay maalintii jimcihii culimmadu oo ka hadlaysa sharaabkii la boobay hadda culimmada 12 waxa dhex yaalla meyd oo xurmadiisa oo ahayd in laga hadlo la yidhaahdo meydkani maxaa loo aasilaayay waxa loo aasilaayay waxa loola sugayaa cidii la dilo sharciga la marinayo sharcigana maxkamaddii labaad waa la mariyay inay ka hadlaan bay culimmada iyo dadku war meydka ha la aaso qofkii dagaalqabaha dhibta geysteena maadaama sharciga la xukumay de ha la raaciyo marka laba arrin markii iska rabiyaan taa adag baa tahay in dee laga hadlo runtii arrinka dhacay sharaabkuna dambeella qurux kama sameynaynin cidina runtii demay soo dhaweyn cid taageersana ma jirto laakiin arrinka ka weyn in laga hadlaa qurux badan mar walba tahay afiyan musharaxiini madaxweyne waxa la sheegay inaanu sharci ba ahayn gudahan waxaanan ognahay in waqtigii maxamed siraanyo uu tartamayay madaxweyne riyala shaarka la xidhay idinkoo dhalinyaradii xisbiga aanba afiyanadii aanba xogayaashina idinkaaba ka horeeya musharaxiini wax doonayay musharaxiini gulubada ayuu ka hadlaya bal arrintaas ka war horta dee musharaxaygana aan sharci ahayn adiguna ma sheegi kartid nin kaloo banaan joogaana ma sheegi karo nin kaloo xisbi ka soo dhex hadlayaana de horta adeer ma sheegi karo musharaxay sharcigiisana anagu baa ka hadli karnaa cidda u sharaxay ahayna waa xisbigeega wadani kaad ka soo xigatay kulmiyan oo ma sharaxna cidda aad ka soo xiganaysaa kulmiyan haddii xisbigeega caashaqsantahay dahloo yimaadaana soo diga rogtaan marka ha nagala taliyaan kaaga sharciga ay kaaga sharciga ahayn cabdiraxmaan cerro waa sharci oo musharax madaxweyne cidda ka hadlaysaana waa cid ka baqanaysa jamaahiirtu wato iyo shacabka Soomaaliyeed maanta wate ee uu aragtida saxda ah u ka iibiyey marka madaxweynahayguna musharaxayguna kama hadlo gruubo waa uun waxyaabaha ay ka shaqeeyaan cidda talada dalka ku fashilantay galbeed iyo bariba waxa ka dhacaya maareyn kari lay dadka maareyn kari waa hawshooda maareyn kari waayo ayaa waxaan ku mashquulsan oo taladoodii xaggan usoo biirtay marka musharaxaygu markuu hadlayo halkaas uu istaagaa wariyaha taayo oo kuu yeedhaayo ummaddu la hadlaa gruubna soo uga hadlaa dareen mataalo maasada dee qaabkan u noolahay seenahayba waa run 13 sano ahaa waa run 13 sanaba in aan hadduu wax qaban karin hor u sheegaabahay waa run waxa loo soo dirtay in ummadda u shaqeeyaabahay inuu masaariftiisa ilaashada runtii ma ahayn oo ilaahda arsaaqadeeda hadday go'aansay waxa aad u ka sheekeyana ma ahayn habase ahaatee qofka ciribtiisu ma leega war maanta isagoo madaxweyne ah oo madaxweyne ku xigeena oo shaqeynaya oo xilki haya oo aan laga qaadin hadda hadduuba ku dhiiriday waa istab hore loo qaaday waxa mudan bogaadin agaasi maan hadli karin oo oran karin warbixin waxba lagama qaban karo wasiir baan hadli karin madaxweyne ku xigeena inuu ereygaa yidhaahda runtii isagana sharaf u tahay khaatumadiisana khayr baa ku soo qabtay waxaanan filayaa
أنت كهوس إنسان أي مكان مرمر واحد لتوانا سببته عاد رجيم إيش تعلابه ده مشرتو قف كده مير له ويان كي عن دمير كله هاي نه أما عن ده سوكو ده ورور بريس هيانا واسكسي شوقي يا ماشوا فريه مركب الحركة هيكو سد حتى وقت سلام دو شيء ودو ما أنت شيء أوريد حلكي وهايا ما لي في عبارة خبيك وشغله قد ما صدق عبد الرحمن شنبو ريال تي في هرجيسا.